dhacay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada waxaana shir gudoominayay siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Mahdi Maxamed Guuleed ajandayaasha qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo qaatay waxa lagu bilaabay warbixintii amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda guud ee amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya guulihii laga gaaray la dagaalanka cadawga argagixisada shabaab sidoo kale ajandaha waxa ku jiray wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay xaaladda COVID-19 ama coronavirus guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan gobolada iyo xaaladda halka ay marayso oo ay warbixin ka siiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ajandaha waxa ku jiray wasaaradda gaadiidka oo laga dhageystay warbixintii maamulka gaadiidka oo ay soo bandhigeen ay golaha u soo bandhigeen oo xooga ay ku saarayeen gaadiidka isticmaala wadooyinka caasimadda hadii ay ahaan lahaayeen gawaarida xamuulka iyo dhammaan warbixintoodii ay u soo bandhigeen iyo sida maamulkoodii abraacyada ay marayaan sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh sidoo kale waxa ajandaha ku jiray wasaaradda maaliyadda oo barnaamijka deen cafinta halka ay marayso iyo shuruudaha waajibka ay tahay laga maarmaanka ay tahay inaan marno ka dawlad ahaan ay soo bandhigtay oo halkaas laga dhageystay ajandayaashii maanta shirka ugu weynaa